ماشي أهيد جندي أدون كاي من نبات با جهرد لولي من نبات با وايدين سو جرماد مي من نبات با جعل باني دين ودناي من نبات با runa hanti waxa sharaf noo ah inad maanta noo timid aad noo dhagax dhigtay mashariic saldhig u ah dawladnimada ta guud iyo ta hoose oo Hirshabeelle mashariicdaas runtii wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda arrimaha gudaha waxay ka turjumayaan mudnaanta dawladdu siisay barnaamijka siyaasadda loo dhan yahay oo wasaaradda arrimaha gudaha iyo barnaamijka maamul wanaaga ee wasaaradda maaliyadda ina anagu qaybteena ka qaadano ayay ka turjumaysaa in labadaas wasaaradood maanta la dhagax dhigo on priority aan siino waxa kaloon maanta ay dhagax dhignay oo noo dhagax dhigtay baarlamaanka Hirshabeelle oo runtii ah baarlamaanka ugu weyn oo maamul goboleedyada ay leeyihiin waxa kala noo dhagax dhigtay madaxtooyadii xafiisyadeedii deegaanadeedii martigelinteedii intaasan kaaga mahad celinayna waxa kala taas dheer inaad noo xarig jirtay ciidamadii amniga noo sugi lahaa tababarkii meeshay ku qaadan lahaayeen oo noo dhamaadana inaad noo xarig jirtay waxaan rajaynaynaa mashaariicdaas waa saldhigii dawladnimada laakiin waxaa noo dhiman mashaariicdii nolosha iyo horumarka waxaa noo dhiman in waxna laga la qabto kaabayaasha dhaqaalaha jidadka iyo airboorada iyo dekedaha meeshani waxay ahayd dadku marka ay sacuudiga u dhoofaan oo janaalayaashii la dhihi jiray meesha xamar iyo hargeysa iyo kismaayo inta laga soo aado loo soo shaqo doontay ahayd kuwiina yaryaroon marka taariikhdaas ogeyn waxaan rabaa inaad ogaataan jowhar ayadaa weligeed dowlad ahayd dowladdaa jowhar ku nooleed ee jowhar dowladdu kuma nooleen jowhar ama jidda soo lama dhihi jiray muhiimaddu marka waxa ay tahay waa inaad ogaataan in Hirshabeelle ay webiyadii iyo beerihii iyo badihii ay haysato in Hirshabeelle dhul beereedkoodu uu khayraad leeyahay in xoolo ah haysataan in waddanka dhaqaalihiisa mugiisa ugu badan laga soo saari karo Hirshabeelle magaaladaana ay lafdhabar u tahay ayaa la rabaa in lagu mashquulo waddanka intiisa kalena idinka idinku daysadaan oo tusaalaad u noqotaan haddii marka shaqaaqooyinkii dhacay ay idinku soo laabtaan waxaa ka gaabinaysaan horumarkaas shacabkuna waa niyad xumaanayaan siyaasiyiintuna waxay ka gaabinayaan shaqadii ay dadkooda u igmadeen